taliyaha ciidamada xooga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu u digay dadka degan guryaha ay leeyihiin ciidamada Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay isaga baxaan guryaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, xilli halkaas ay ka socoto howlgal loogu magacdaray xasilinta gobolka Banaadir. Xamdi Abuukar Xasan Xamdidhool ayaa warbixintaasi soo koobaysa. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Axmed Maxamed Jimcaale Cirfiid oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed ee degan guryaha ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay baneeyaan maadaama ciidamada Soomaaliyeed ay u baahan yihiin meelo ay ku shaqeeyaan. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan looga baahan yahay in ay baneeyaan guryaasha ay leeyihiin dowladda Soomaaliya, isla markaana hadda la dayactirayo guryaashaasi. Taliyaha ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in waqti ay u qabteen shacabka degan guryaalka ay leeyihiin ciidamada Soomaaliyeed, isla markaana 1 July ciidamada lagu wareejin doono guryahaasi ciddii amarkaasi kasoo horjeesatana ay sharciga la tiigsan doonaan. Deegaanadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dad badan oo shaqiiba ay iska degan yihiin qaarkood ay jeesteen jiro ay ka qaataan qaarkood ay danahoodu ku isticmaalaan, waxaan rabaa inaan ogeysiiyo in la badneeyo deegaanadii iyo guryihii xoogga dalka Soomaaliyeed. Guryahaas guryahaas ku fara badan waaye, waa in la badneeyo. Idaacadaha daacad mar hore ku dirnay, hadda warbaahinta oo dhan waxaa ka codsanayaa in isgaarsiiyaan ummadda Soomaaliyeed. Guryahaas halay baxay, guryo fara badan waaye, degmooyin fara badan ku yaalay, dadaa iska haysta, dadaa iska isticmaala oo danahooda ee gaarka ah u isticmaala. Marka waxaa ka codsanaynaa dadweynaha inay badneeyaan guryihii xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta uu ku yaalay. Dadkaas waxaa ku qabanay muddadaas waxay ahayd 5 June. Kooban jumlada kuli ka dambeeyo guryahaas waxaa ka saarayna qofkaan isaga bixin talaabshada ah laga qaadaya. Annagu kaashanayna ciidamada iyo hay-adaha amniga ee dowladda iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Guryahaas waxay ku yaalay degmooyin fara badan. Marka dadka degan deegaanada xoogga dalka Soomaaliyeed guryahoodii sidii guryaha waa loo baahanyahay. Marka waxaan codsanayaa inay baneeyaan oo muddada bishan ka dhimanna guryahaas ay tababaranka ay ka noqdaan dowladda ay ka baxaan ay dowladda ka tiraan. Cidii ka tirimayso hadda isku adkayso ciddaas dashadaga oo guryaha dowladda hanti qaadan waayo. Xamdi Abuukar Xasan, Africa Cable TV, Johar.